wasaaradda cadaaladda, guddoomiyihii maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliye ciidanka booliiska, xeer ilaaliyaasha guud oo halkan joogo, garsoorada, taliyaasha ciidamada, agaasimiyaasha guud, xildhibaano labada aqal wixii ka joogo ka soo qayb galay, iyo bulsho weynta iyo mas-uuliyiinta sare, dadka ajnabiga oo ka soo qayb galay shirkan xafladda maalinta cadaaladda, dhammaan waa salaamaya. Salaam kadib waxay la dhihi lahaa meeshaan laga sheegi lahaa waa la sheegay, cadaaladdu inay tahay tiirkii koowaad ee qarannimada, midayntii ummadda, sinaantii iyo cadaaladdii laga rabayna inay haddeer soo kordhayso ay abuur tahay sanadkii hore siday ahayd, hadda sanadkan inay dhaanto meeshay ka muuqataa, koritaanka dowladnimaba sidaas ah. Qolada hadda shaqaynaysana aadan ugu mahadcelinaynaa, annagana ciidamadoodii baa nahay oo tiirarkii sida garsoorka ciidamadoodii baa nahay, hadday booliis tahay, hadday military tahayba, wixii oo dhan inkasta uu xijaar isku darsaday waxba kama qabo, laakiin waa ka wada hadlaynaa aniga si waa ka wada hadlaynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Taasi waa middaas. Innagana waxaan ka mid ahay ciidamada garsoorka, wixii nooga soo toosay ayay shaqadana tahan maartay, xajilaynaa, dhuujinaynaa qaybtii nooga aadanayd oo qaranka noogu talagalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay arrintan quruxda badan, ilaa maxkamadda sare, ilaa xeer ilaaliyaha guud, wasiirada halka yimid, wasaaradda cadaaladda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo quruxda ay hadda wax u wadaan. Wabillaahi towfiiq, wixii la dhihi lahaa oo la sheegi lahaana horaan loo sheegay, intaas ayaan ku darsanayaa. Waana salaamintii ummadda meesha fadhido dhan dhammaan kaabwaa kaatiga.